socda walaal meesha marka ku cusubtahay ma kala taqaanid oo fiirina la inta mar inta Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawaada saaxiibada qaliga meel walba joogtaan codkayga maqlaysaan horta waa laga yaabaa inaad maqlaysaan sida arkaysaan maanta waxaan saarnaa badoona ma diyaarada markaba wax leen saarnaay laakiin kulli waa wax badan dul mara wax yihiinba magaalo kala socda maanta magaalada sarabaana faraawdiga soo duubo xaafad inta ka soo baxay waa ka gaari waayay inaan kaamiradii shito isoo bilaabo bilaaw gaxan ka soo bilaabo laakiin doonta dhexdeeda ku bilaabay inaan waxba naga magelin muhiimadu waa inaan muuqaalkeena bilaabana suma marka soo dhawaada channel subscribe la saaro intaan horo saarin video gaana like la saaro wallahi qabowga banaanka ka jiro -20 kor u dhaafay 25 26 ilaa 30 meelo si agaagayna saas daraadeed aan rabaa inaan follow idii soo duubo dadka kulaylada iyo meelaha qurxan jooga waa ka adagahay markay noqoto xagga vlogginka waayo qabow way gacmaha anaga ku noqonaa xataa -6 oo iska 5-6 meelahaas waa loo tirsan karaa laakiin 25 markuu kor u dhaafo waxaa waaye dhigaha qiiqa keena qiiqa marka guys waxaa idinka rabaa inaad channel subscribe garaysaan video gaana like aad saartaan like uu qalmaa xaqiiqatan marka vlogga la socda idin leeyahay doontaana iska dhex fadhiyaa isagoo idin sii doon doortay waana magaalada alxamdulillah badda way kacsanada ku dhaamarsan san san doonta dheed bismillaah ku jira ninka cabsi armel kamid taas hadii looga cabsanaa masaajidka lama galo lama ciibaadaysto ya marka waxa way hadda magaalada way soo gaartay alxamdulillah oo kuwii fadhax ka shaqeyn jiray doonta hadii xiranaysa khibrad ka kororsada ninkan soo doonta u xiraayo ma fahanteen haddu markaan soomaaliya doon ku wada han rabaa inaan sida u xiraa inaan u xiraan rabaa sug ma fiirsano qoray dheer oo taabe qoray muxuu samayn rabaa kay xarigu soo qabsado bay hay ii xiraa ka horna doonta xariga ku xiran marka hadda waa degaynaa ninkii doontii wax xirxirtay marka banaanka u baxayna magaalada ayaan xogaa yar gudaheeda gelinaa kadib aydi soo duuba inshaallah ila soo day hadda channelka subscribe waxaan inuu maqalmo video gaan like badan waxaan inuu maqalmo waayo qabowga soo duubaya guys hadda waxa way shan saac ama ku idinkii maalinimo duurnimo soo iftiin yaraan oo bilowday ana ugaaga nobri ka dhigan tahay waxaan kadib nu ugaaga iftiinkaas uu baabiina uu iskareenaya marka hadda doonta kusoo degay magaalada magaaladan sii tegeynaa kaamaradan saa loo maan karo wallahi lugaa dhulka waxa ka dareemaya sibixsibix dhulka muraayad waaye marka kaamaradan iga jabto ma rabo anigii inaan jabo ma rabo idinkana falog inaan idin soo duuban rabaa gacmihiina way iqabooda laakiin muuqaalkan haddii aad xaqiisa sii waysaan falog daba ma la sameyno dhismahan ay soo jiito wallahi qatra way soo dhisan yahay cajaayib guys waqtigan waxaa waaye waqtigii ciidooda christmaska geedkaa iga dambeeya ka baxay iyuu la qaayay lahaan oo nalal iyo waxbay ku xiran hadda nalalkaas ku xiran hadda waxaan joogaa meel oo centerkan joogaa magaaladana ma kala aqaano waa markii igu horeysay imaanayo gacanteyda qabow darteeda ku dhaa kaamirada ma xajin karo wejigan waa ka qabow laakiin meeshaanaan gela way soo kulaynaa marka intaan gela si kala ma lahan bismillaah wallaahi haddii kale dhiigga soo kululaysan mahaan waa dhegayan ku dhaa barfaa noqon waa imanaa
خلاص اسمه مقاي سمير صور ابي هم هو بدي صور من خاطر وجهي دي جاي سدوا حسوق على ميل وسنتر كاركي وحياه بس بيبيو مول عمل واي مش تسوق كلين بس كلين أمر كان رهاي قام هوي قبوبين فقعد حنا قبتي مركا واس كلين ديجا سوق كلين سيا برنا كفلو كلا وقعد بوبا مركا طويل الله تنو كان ده يسوي رقة بس كل حين في موضة وحبان جلة ويقول عيار تفيد ويقعد بوبت مركا ويقول على تاس عيدين والله ما بسلو لكن عند صار مركي عيدين تامعين guys ميكروفون مو طاق ميكروفون كي dabla aan u damay laakiin I will try in a qayliyo wili waxaan joogaa magaalada bannaanka waa xawaal gudubay hadda gudaha soo lab galay mar labaad waxa ka sa farta magaalada muhiimada uu imaan waxa ahay inaan la kulanno aroon oo walaalkay dalay ma shiyo skull paste that for YouTube yeah ah dakhdo mid waxa klaar sidoo kale snacks malls سبوكتا والله فيري تبلو ده سمال كذا وقت سمال ده أنا ده بس روحي حتى يقول ده أخبص برس waa markale iyo magaaladii gudaheed hada luuq meeshaan aan soo maray luuq ma aqaani waxa igoo horeeyay madaxa la qirxi doonaa taa oo gooda waa iska socdaa walaal meesha marka ku cusubtahay ma kala taqaanid waa fiirina la intamar intan ka adeegta taa wax ka fiiriya horta number 1 alxamdulillah meel center waa arkay number 2 meeshaan oo meeshaan kasoo degay way doontii xagana okay xagana waa doontii xagana magaalada weeyaa sirta magaalada waa wareegu yaa luuq bangalaya way iska qurxan tahay waa magaalo qurxan laakiin norway waxaan kula yaabay banaanka ma la socdo dad yar aan socdo kulina jaakada la wataa qabab ay la jiray moobta mobilkana wax yar aan hayna waa idin hadla marka kulli jaakada la wataa saar la socdaa war maxaa qaldan ayay maxay isku guraysaa kaamirada waa taa gabadh noqotid halo marka guys hashtag magaalo weyn magaalada dhamo wadatii karo intaan tagay ugu filan saa u maleeynaayo intaan tagina marka la imaan doona insha Allah gacanta ka qabo vlog lama si duubi karo vlog aan si duuba hada tiraadid afti gacmaha ku go'a idinkana gacmihiina xaasinnima inta ka bateen like ma saareysiinba gacmaha ka qabo saa wax soo duubay ku dhaha intaan ka badan wax ma si duubi karo idinkana gacantii qabowday like igu abaal guda dhacsiya wax midin geedbayse ya si aan vlogyo badan u soo duubo insha Allah qabow kastii tahay idinka iga qiimo badan waan idin soo duubaa ma fahantin intaan ka badan xaafadda iska tiga waa xaroona xaafad meeshaan aan tiga waa marti ku nahay waa weyn tahay
magaaladana waa markii igu horeysay imaado meel lumti karo meel bidimo tusin karo intaan ayaan ka tagay intaan idin soo duubay hadii aad ka hesheen muuqaalkan like saara markala uu soo noqonaa si aan u duubo muuqaalo aad iyo aad u qurux badan insha Allah gacmaha waa ka qabow gacanta aan kaamirada ku haya xaqiiqo aad iyo aad u qabowday marka idinkana gacmihiina abateed ku furo like saara ya gacanta aan qabowday like looga abaalgudo muuqaalkana noqdo muuqaalku like ka badan insha Allah waxa idin leeyahay deeb sanad wanaagsan sanadkii kastoo soo dhimaan intaa ka badan siimaadkiisan karo marka xaafadna xaafad meeshaan iska sii gelaa see you next time muuqaal insha Allah